soo dhawaada dhamaantiinba mar kale iyo barnaamijkii hirriye Hargeysa oo aan idin ka soo tabino studiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena toddobaadkan qodobadan idin ku haya waxa ka mid ah imisa nooc bay u kala baxaan ragga iyo haweenku marka ay timaado sida ay ula macaamilayaan dadka kale. Waxa arintaasi iyo arrimo kale bay nooga warrami doona abwaanka weyn ee Aadan Tarabe. Miraga. Way. Yin miraga kalka. خف يعرف كلكا قند انا ويكن اضب حي حق صدوابا هاي ايوب كلبها وي دور كلس دبو كلبحايو وحو كلبحا التاج لوكتاج كعنتاج افتاج وقف بباقدا عدان سكجلي شكلها دسك هوري لكن خير حصان يا هاي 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 عدنا نسكلي مروق بدهلا برنامج كنا تطبات كان وحا كلون دين كو هيا هدي تطبات كي هورا اركتين بورها او غدا دير اي غوبل كسناغ غار هانا بورتا عان كي دالو تطبات كنا وحا ندين هيا وربحين كو سابسان مغالو ين كتاريخي غا اي كو دراران حيبها غوبل كسناغ waxa kala barnaamijkeena toddobaadkan marti noogu ah fanaanada weyn ee ekraan jaamac oo aan ka wareysan doono sida ay u aragto ka wax soo saar badan fanaaniinta qurbaha iyo kuwa wadanka gudahiisa jooga iyo waxyaabaha isleeda way ku kala duwan yihiin aan ku bilaabo barnaamijkeena toddobaadkan imisa nooc bay u kala baxaan hadii lagu weydiiyo ragga iyo haweenku gaar ahaan marka ay timaado sida ay ula macaamilaan dadka kale arintaasi iyo arrimo kale waxaan ka wareystay abwaanka weyn ee Aadan Tarabe oo markii hore sheekadina dhexbartay ku bilaabay inta nooc ee isagu u yaqaano inay u kala baxaan ragga iyo haweenku marka ay timaado sida ay ula dhaqmaan dadka kale Cabdi Salaam tuu xawaad kaantay han wa qaybo jira oo rag iyo dumar ku haa haa dumar kuna ma sinna raguna ma sinna waa dumar ku hay kala baxaan todoba way raguna todoba kala baxa waa ragu xoo kala baxa min raga way yin raga kalka xif iyo xif kalka qund ana way kan udub hay ragu todoba ba هاي ايوب كلا بحا وي دور كلاس دبو كلا بحايو وحو كلا بحا التاج لوكتاج كعنتاج افتاج وقف بباقدا عدان اسكجلي شكلا دسك هوري لكن خير حصان يا هاي هاي عدان اسكجلي مروك بباقدا واتي وقف بباقدا مرو تدور اسد دور كلا بحا way raga aan ku horeyno raga waxa tiri nin raga way muxuu noqonaya way nin raga waxa horeya wariyaleh wardaska aan nabad kula daaqo wardaska aan la heshiin waxna ay ugu leeyahay aan bixin waxaan leenahay aan doonano waxa darada aan iska deyn oo sharciga aan ku ogaashan oo aan wax walba dhex walaashan biska taageey nin baa ku raacaya isaga kalkaalayo warintii soo raray way rifaaqan ka soo baxaya wallahi waligi ma arintaa waxba looga jeediyo magba mise la bixinaya wallahi reer heebale waligiin ba anagu ma nolo jeeday aan gaasho nasu waxba anagu arintaa ka garan mayno haa haa hadoonika asu weesan aan noqso u bixino anagu marka xasan ba la loo yaalay saas anagu arintaa kuma jiro turtur aan soo garay way fifa ka kalba anagu arintii wallahi arintii fiima xumaanti ku raaciya way qundub waa dhex fadhiya kala qabanno ay xagga haa warba mid bisha weegayayo asiga dhaafadeya haa haa qundub udubhaya waa afar marka udubhaya udubhaya la ilaahayo guriga iyo dumarkii waxa isaga dhex jira naqashayna ilaahay buu kala calinaya ma garatay ragga uu yoon maayo oo kuma bacilo haa udubhaya ma tirsanaa ma tirsanaa haddan ku yaa yaa anigu haddan yaa arintii oo dhamaatay waa bakhaylo markii raggu geeska fadhiyay oo islaayaan la waxa in soo riixo lagu weydiinayo
هاي إذا حنيلت عينها وحراسها بلا يسوي هاي هاي ولا حاجة لما تي ولا دار أنت عاجز كده أنا بحط عنك بيه مين تسوي ولا هي أنا يلي شغل الله كار وحنا وحيد بد اللي بيسو علي والله اللي بيسو علي رجل تدبر ده وعي وعي تمر كنا وقف تاج وقف كذا بحضيه يوقف كتاج ساعة ونص ما نص ما محق هاي تطلع قاتل وح الله وح يقرنش وقف تاجو وأطلع حد لي سايو، وأكون ناسن، ما لي يجي سكرمش، ما حقا يجي سواحن. وعي. ولف تاجو، هذا نسألابتي هل كاي، نسألابتي عن كاي، وين شفت سايو، لف تاجو، هل كاي كات ديا بس. واتي. وقع عن تاجو، يمكن صدقي، صدقي، المهدا. هاي هاي هاي. ما صارن صدق عن تيد، وقع عن تاج. واطي أفر مطا عدا مسكقلي وكي هالكا مريسا وقلبات كلا بحيسا جسد رسا ترد إلى هاي سايو نصيب الدوء يا نكا تاي رأي هاي نصيب السيا تبنى كوري جيه دا مكا سواق مرتا المونك يا عرورتا يا أسكا يا وحا ماشا شدي حالب صحي يا يا أذيك دا أدنشي كعر ريسا وعدا مسكقلي بوقف كده كذا، فجأة إيش سوى كله شايو، من كان يلاهي سيا، سنة دين تانو قبين، سنة كده كده سمر الله كهودي سيا هاي، نكوا ميرا يهاي، هاي أدي جيس أما جود جيس أما هاي سيا، لا لا أو، فجأة إيش سوى كله شايو، وبوقف كده كذا، يا، وحارضة دوارك لك، مر والله يلا هذا يو، حدير هلك وحلوقة بهاي هاي، هذا هبل هبل هلك وكم غير، هبل هتشوفتي. أما ده شهر نقد أما ده حين هنقد هاي هاي وهي بلا شفت وأني نجي ما قبل الإسكوها اللي ما قبل الإسكوها اللي والله مو خلاص في سوريا ده يا وحين مقرة ده يا كارث أخر بيجي ده بحلس مركي يده دين عنا بالله قدر ما عنا بالله قدر ما مرو وعي ما قرص و ودي وات دوا وح يد وح وح قالي وعي هذا نادي يد بعض ما هتصنت الشكوى نكسن وكفت نادي نقول بالوضي إن أبو النذا الصومالي ده كوه قوم قعوين بس كم يطح إن ereyga suugaan horta sideedaba ee nooc kasto oo suugaanta marka la isku qaaday suugaan ba la yiraahdo waan en ereygaas halku ka soo jeeda en abdu salaam waxa ka soo jeeda ereygaas dhaqankeenii waxa ka soo jeeda marka guba daay geedi ba cadaaday xeerka loo sahan tagay dibadna saanka weel bay soo arkaya dowladu xalanay meesha soo aragtay wax suugaan ma leedahay وحسوغانا ملاذ حي واي حد يرضى ها ولا خريا وحويان قيدها عدادي وحمد وي مكو جيران ان وحمد وي مكو حريانو دي قيده يرو دي شيمنو دي وي او دي اخطر كيو ان ها يو قيدها عدا مرحا وا رونا يا شفت سوغاني حال خاصي كت وا قيدها عدادي ان وحمد وي مكو سيخري يا باي هرتا كتي سوغان حال خاصي كتي marka ma wax looga jeeda ee tixiye tiraab maadaama uu kala baxo suugaanti en wax iidaan u noqdo de tiraabti haa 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 sida suugaantan tan waa kala macna ee raashin roka laakiin waa suugaanti en cawska maartay aniga ku dhayda maanta igu horeysay inuu ereygaas halka ka soo jeeyo ereygaas halka ka soo jeeyo iska noo ku sheegi way horta xagga suugaantu inaga مي بي لغت وحاني كتب هي صورت هي صورت كو خليها باي كتب لحولها او بدن وحانا سوغانت او بدن دوك وي او بدن حق وحي لهاين قبي يو غيرارده يو هيس غير يو وحا سي مقالس دمركو هاي هاي كورغا اي سمستان شي وبا هيس بيو سمست كبد مد بيو سمست عاوز كمد بيو سمست أرول خميت بيو سمستي شيء والبا حانت مد بيو سمستي كو غيرة مركب الله سوه هو يو كل مية وحاس غش جرا نساعي كرتشي من دقه واحدة إذا كوب بيلا دو ماركو مركب إذا نيلك صقر يانو ده صار هات بيو سمستي إذا صقر من أي ويلي إذا صقر ويل قراي إذا
waxa la isweydiin karaa hadda sidaa ahayd aadan maxaa toodi haddaa u hanqaadi weyde xagga hoos u geliyey waxa geliyey maadaama ay iyagu toodu tus qaaday waxay ku tus qaaday caruurtii daa dhaleh bay ku tus qaaday kow tii maqasha hoobe waxay u kala samaysteen naylaana midbay u sameeyen xaraana midbay u sameeyen naylaa waxay yidhaahdeen ey hooday soomaaloo darbane ey hooday naylaha daldalay ey hooday odoo xaggee ey hooday oo damal xaggee waa ku taa sabirtay waxaan waxay yiraahdeen ey hooday waxa rahayago ey hooday baqayay idinla ey hooday idinla walaabi ey hooday labadayda iyo ey hooday laba kale kale kowde way kiyaha mid bay u sameysteen idaha mid bay u sameysteen idaha waxay u sameysteen يا وهي سكيل noocyadaas iyagu qorqod ay u bixiyeen oo godad bay u bixiyeen marka waxaad leedahay ragga tartan ba kulama jiraan siday kula tahay adiga boqolkiiba boqol way maadaama tusqaadba ay ugu tahay ugu horeyso tii adiga lagugu heesiyo ya markaa saasay dumarka ugu horreeyeen ragga ugu horreeyeen waxaa markaa reebay oo maanta hoos u dhigay dumarkii baan dumarkii ahay way gabadhii hooyeed ilmaheeda u heesi jirtay maanta garanayso sida iyada ilmaheeda ugu haysto magaalay soo gashay masaasada afka u gelisa kaga tegay saacaas bay daawanaysaa ya oo kaga tegaysaa dii iyo wax lamid a soo xagaarta maa ama xafladii daawanays bay jirtaa ma garatay marka waxay ku sii baabaday sugaantii dumarka hoos u dhigay waxyaaba noocaasa aadanow sugaanta marka laga hadlayo soomaalida tiirarka ugu waaweyn dabcan gabayga ayaa ka mid ahaa sanadahan dambena waxaad moodaa inuu sii daba yaraanayo maxaa ugu wacan bay kula tahay waxaa ugu wacan waxaa isbedelay gabaygii baa si kale loo dhigay way maansadan dheer ee jiftada ah ee la tiriyaa ma jiri jirin berigo hore gabay iyo geeraar ya iyo guurow iyo waxaasaa jiri jiray iyo heestaa dee ama dee idaacadha lagaga heeso ama ciyaarha lagaga heese laakiin bahashan dheerood ilaa adigu dhowriyo toddobaatanadii soo baxday inteeda badan ee jiiftada ah gabaygii taasaa bedeshay gabaygii taasaa bedeshay kow laakiin taa qudheedii de ma lahayaaba ha bedeshay tiina waxaa kuwii annaga naga dambeeyey iyaguna halkii unbay ka sii raaceen annaga markaa waxaa nagu kalifay bedelka aanu bedelay halgankii bay waqtigii halganka ya sarbeed bay ahayd xidhan kama soqa sidii deyladii oo kale sidii siinladii oo kale dee gabayo may ahayn ma garatay heesna may ahayn sugaan jiiftahoo dhaadheer bay ahayd oo aan heesna noqon karin marka gabaygii saas horta uu guuri oo u yaraaday ma kula tahay inuu hadduu sidan kusii socdo gabaygiisu waa dabar go-ayo mise waxaad is leedahay wuxuunba kasii hadhaya may weli rajaanu ka qabnaayo de ragga soo kacayaan waxaan isu leenahay wuxuun bay keeni doonaa waa gabyi doonaa raggii dee hore kolley dee anigu aan raggan ka mid ahay raggii iga sii horreeyeyna weli waxbaa ka sii jira markaa kolley gabaygii
barnaamijkuna waa Hareer iyo Hargeysa. Waanu idinka soo tabinno istuudiyaha magaalada Hargeysa. Toddobaadkii hore waxaa barnaamijkan aanu ku soo qaadnay
buuraha ugu dhaadheer ee ku yaala geeyiga Soomaalida qaar kood gaar ahaan buurta caanka ee Daalo oo ku taala gobolka Sanaag buurtaas oo laga yaabo in fara badan inaa ku maqashayeen suugaanta Soomaalida marka ay timaado quruxda iyo bilicda buurtaas ay leedahay hadii hadaba buurihii gobolka Sanaag aad wax ka aragtay toddobaadkan waxaan idiin hayaa magaalooyinka taariikhiga ah ee ku dhareeran gobolka Sanaag xeebihiisa waxa warbixinta noo soo diyaariyay mar kale wariyahayaga gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Cali Maasiid Cabdisalaam daawadayaasha sharafta qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan ee fogaal aragga caalamiga Universal TV naga daawanayo kulanti wacan oo wanaagsan kuna soo dhawaada xubintii barnaamijka Hareer iyo Hargeysa ee gobolka Sanaag ee toddobaadkan iyo caawa xubinta Sanaag ee caawana waxaan ku soo qaadan doonaa daawadayaal xeebaha gobolka Sanaag magaalooyinka ku teedsan iyo taariikhda faca weyn ee ku duugan gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu baaxadda ballaaran guud ahaanba Soomaaliland ayaa waxa misana ku taala xeebta ugu dheer dhinaca Soomaaliland daawadayaal safarka waxaan sii dhanballay dhulka baaxadda weyn ee u dhexeeya magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceerkabo iyo magaalo xeebeedda Mayd Fuur iyo Banaan Guure iyo Galab Carruur kadib waxaan soo gaadhnay magaalada Mayd Mayd waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu magaca taariikhda iyo faca weyn xeebaha dalka waxaana ku duugan taariikh aad u faca weyn iyo raadadkii awoowayaasha ay ka soo jeedaan in badan oo ka mid ah dadka iyagu ku hadla afka Soomaaliga daawadayaal xilligu waa kulayle waxaana kabaabiga soo saaran waqtigan xilligii xagaaga saasay tahay waa ay yar yihiin dadka ku nool xeebaha gobolka oo intoodii badnayd waa ay ka xagaabixeen dadka ku dhaqan magaalada Mayd tirarka ugu waaweyn ee noloshoodu ku tirsan tahay waa badda oo ay ka kalluumaystaan kalana soo baxaan nolol maalmeedkooda qaarkoodna waxay noloshoodu ku tirsan tahay duunyaha yaryar ee waddanka Yemen oo ay ka iibiyaan fooxa ama beeyada iyo neefafka xoolaha ah Mayd dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa furtada xeebta waxaa kaga dhacay isbeddel xoogan kaasoo ka dambeeyay muddo dheer ka hor kadib markii ay xidhantay dekedii magaalada Mayd taasoo xudun ganacsi u ahaan jirtay gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag oo waxna laga dhoofin jiray waxna lagala soo degi jiray xilligaasi balse haatan xidhan Mayd kasakow dadka Soomaalida ah waxaa ku noolaan jiray qowmiyado badan oo isugu jiray Hindi iyo Carab kuwaasoo weli tafiirtoodii ay wax ka sii joogaan magaalada Mayd xilliyada dadka ku dhaqani waxay ahaayeen dad u saaxiiba ilbaxnimo huwan aqoon iyo garaad sare oo jiilba jiil ka sii dhaxlo waxaana Mayd dadkeedu ku suntanaayeen xadaarad u gooniya hase yeeshee nolosha haatan taalla waa ay ka gedisan tahay middii waqtigaasi Mayd si guud iyo si gaar ahaaneedba waxay ku magac dheer tahay dhulkii awoowayaasha waxaana dadka badankiisu aaminsan yihiin in magaalada tan Mayd ay ka khayr badan tahay magaalo xeebeedyada kale maadaama ay ku aasan yihiin awoowayaashii ay ka soo jeedeen in badan oo iyagu ka mid ah dadka ku hadla afka Soomaaliga xilliyada qaboobaha waxaa magaalo xeebeedda Mayd isugu yimaada boqolaal qof oo isaga kala yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dadkaasi oo rag iyo dumarba waxay soo booqdaan qabuuraha awoowayaashii ay ka soo tafirmeen waqtiyada dadkaasi halkaasi ay isugu yimaadaan waxay halkaa ku gowracaan xoolo nool oo geel iyo adhiba leh kuwaasoo ay u qaybiyaan masaakiinta iyo dadka aan iyagu waxba haysan gowraca xoolahaasi oo loo yaqaano siyaaro ayaa waxay ula niyoodaan inay u gowracayaan awoowayaashood isla markaasina ay u bixinayaan sadaqa ahaan kadib gowraca xoolahaasi soo booqdayaasha qabuuruhu waxay halkaasi uga duceeyaan oo ilaahay uga baryaan inuu u naxariisto awoowayaashood dadkaasi qaarkoodna waxay muddada ay halkaasi joogaan ay ka tumaan nasrooyin ama qasiidooyin ay ku ammaanayaan awoowayaashii ay ka soo jeedeen waa kuwan iyagu qaar ka mid ah oo tumaya qasiidooyinkaasi Yeah.
واتهاي داوديال سفر كيني دول قلوب إيه قاديد ملاها داوديال وأينو كودة اللييه هاتن أينو أوكي عيتينو لين عبادة إيه تسيرد كود تحتالا إيه لو يقانو بورتا الرابشيغا سفر كيني بيها قود كودوا أو كاكدسان ياي داوديال كي بريغا قاديد كبريغانا وحا إنو بدلي قاديد كير كان حوارا إيه صعود بغان وانا قاديد كهار التقانين لاش أما فايبر أما وفاداد halka aynu daawadayaal safarkeena bariga aynu soo dhambalay buur iyo banaan haatan waxaanu sii jibaaxay bedweyn iyo hirarka muujadaha biyaha waxyaabaha ugu badan ee isu qabanaysa badda guudkeeda waxa xayawaanadka ku hoos nool badda dhexdeeda gaar ahaan libaax badeedka nooca loo yaqaano gamuutaha iyo hambabarada iyo waliba kalluunada qaarkood tani waa jasiiradda aad u maqasheen buurta rabshiga ee ku dhex taalla biyaha badda dhexdooda buurta rabshigu waxay magaalada mayl u jirtaa 8 mayl oo miilka badda ah jasiiradda rabshigu waxaa sanad kasta laba jeer ku kulma shimbiraha caalamka intooda badan waxaa sidoo kale iyaguna ku nool kalluunada ugu qaalisan caalamkan aynu ku noolahay rabshiga waqtigii gumaystaha ingiriisku uu ka arrimin jiray dalka ilaa waqtigii dowladdii rayidka ahayd ee aadan cadde ay ka talin jirtay dalkii soomaaliya waxaa wadamada yurub iyo wadamada carbeed buurtan ay ka daldalan jireen xaarka shimbiraha kaasoo ay wadamadooda ugu isticmaali jireen dhinaca dhul beereedyada waqtiga waxaa buurta la keeni jiray dhalinyarada ku nool xeebaha gobolka si ay buurta uga soo jafaan xaarka shimbiraha uguna raraan duunyaha dhalinyaradii halkaasi ka shaqayn jirtay waxaa waqtigii ingiriisku dalka gumaysan jiray bishii mushahar ahaan loo siin jiray laba go oo mid maraykan yahay midka kalena uu baftay yahay rodol barisa iyo rodol timira waxaana xilligaa dadka ugu sitay qoyska wiil ama laba wiil buurta rabshiga ugu shaqo tagaan haddaba raggii xilligaa buurta rabshiga ka shaqayn jiray qaarkood ayaanu kula kulanay isla magaalo xeebeedda mayd waxaanan ugu horreyn wax ka weydiiyey xilliyadii ay ka shaqayn jireen buurta rabshiga iyo bal sida xaal ahaa anagu horta maraakiib ma arag rabshiga wax ka qaadaysa laakiin dunyaa ka qaadi jiray carbeed man gartay carab baana markaa haysatada loo guri jiray man gartay rabshiga man gartay markaa carabtaas haysatada loo guri jiray waa gartay carab ayaa loo guri jiray ama doon ha gurtaa oo markaa ba kure carab baa suudaan la yidhi yaad ka sii xasuusataa raggii carbeed ee waqtigaa loo guri jiray wax magacyadoodu ha nin la odhan jiray sheekh cabdalle sheekh cabdalla oo dhashay wadanka yaman yamantaadaarlukaawaan gartay xaaji saan filayo waxaad ka mid ahay shaqaalihii waqtigaa ka shaqayn jiray meesha wrigaa waa ka shaqayn jirtay waad ka shaqayn jirtay yaad oran kartaa ayaa dalkan ka talinayay xilliga aad ka guri jirteen halkaa ka shaqayn jirteen yaa ka talinaya dalkan ha demarba waxba haystay horta mar ingiriis baaba haystay ingiriis baa haystay haa ka talinaya waan gartay wuxuu ku maayay waan gartay berigaa ingiriis baa haystay ba hadda waxaad ii yar iftiimisaa adoo soo koobaya dadka qaar ragga kulaaleeg ee waqtigay dhalinyarada ahaayeen ka howlgeli jiray buurta rabshiga qaarkood waxay sheegeen in lacag la yidhaahdo qadaadiic la siin jiray qaarkood waxay sheegeen go-yaashii maraykanka ahaa iyo timir in xooggooda lagaga bedelin jiray xaaji adigu maxaad ka sii xasuusataa anagu lacagna lama siin wan gartay ma arag lacag wan gartay waxaan nala siin jiray
مريكان مريكان يا بريد وان كرتي يا داش تمر لو تمر وان كرتي واحد شيكتي ان بريس يا تمر يا مر مريكان تي لي سي جيري مت انت لك اي اوال مرينتا انت هسا هلي جرتين ميوميت با لي دين سي جيري موبيل موبيل با لو سي جيري بيشي با لي سي جيري وات هاي هدي انه انت سي هلكا كو دافنو بلانو بلان او كيتينو ينا دين عمقال حيبه دلاس قري او تطبات كان برنامج كي نهريري يهر قيسا او كويقي هاي تانيوا مقالة دلاس قري لاس قري وحي دين عباري كحيتا مقالة دميل وحينا اجرتا مصافة هان سغاشن كيلومتر انك استطاوة ديال ديگان تطاي دول حيبيت بتاح بوهلو ايو برنام باله حدانا ودو احان واي كسهلن تهي ودو ده اسكو حدام ميل يو عرقابو اي يدو قود مرتا لاغك كچو قودو اادك او ديري هاي اي تبعا ايو قول ليك اي اي نهورا او صادم بالاي مقالة اللاس قري وا مقالة حيبيت ايو ندن كيدا كقو نيا قودا هان بحيبا حق دالكا وحانا بلشدا كودا قني سيحو قان او لقب سدين حباب كلور مالو خيرات كدبيل ايقا اي ربي وين boqolkiiba 69 dadka ku nool magaalada Las Qoray waxa noloshoodu ku xidhan tahay badda rag iyo dumar ba si isku mid ah waxa looga faa'iideysta khayraadka badda Las Qoray tan iyo dawladihii hore ee ka tirin jiray Soomaaliya waxa ku yaalay warshado iyagu soo saara kaluunka haatan waxa ku yaala dhowr warshadood oo soo saara kaluunka kala gedisan waxana warshadahaasi ka hawlgala boqolal dhalinyaro ah oo wiilal iyo hablaba leh waxa kala dhin cabada iyaguna ka hawlgala oo soo saara kaluunka boqolal kale oo dhalinyaro ah kuwaas oo iyaguna kaluunka ka sii iibiya warshadahaasi bulshada ku dhaqan Las Qoray ayaa ah bulsho qabatintay ka faa'iideysiga khayraadka badda qoys iyo qof kastaaba oo reer Las Qoray ahina dhinkiisa ayuu ugu mashquulsan yahay sidii uu badda ugala soo bixi lahaa khayraadka kala gedisan ee ku duugan qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena Herer iyo Hargeysa toddobaadkan waxaan idin ku hayaa fanaanadeena caanka ee Ikraan Jaamac sheekadiina dhexmartay iyadoo dabcan inoo haysa oo ina maqashiin doonta qaar ka mid ah heesaha aadka loo jecel yahay waxaan markii hore ku bilaabay bal hadda sida uu aragto ka wax soo saar badan fanaaniinta ku nool qurbaha iyo kuwa wadanka gudahiisa jooga horta Cabdisalaamo horta kiifan hawo u dhamaatay way barigii hore steedni baa xloo timi jiray mid baystama mid gitaar tama mid orgol tama mid fiyatoy tama isna taanihi oo dalkan oo chag laga siiyay haa haa imka cd yar baa ayaa wadankii soo galay anagu deetan doono kaban ka yagan sugeysinaayo tahayo hedada jare oo waxaan ilaahay baa bixiyay ma garanaysa haa haa marka mid aan cod lahayn imka heeso ee tvgi laga soo daayay horta isku level baati markii wuxuu koonaya caawimay daawanay maay xub markay ina war yar arurta ku jeedey marka fankii hore aad dabarta wanaagsan inama khatarna xaga way joogan dibadda may wax soo saarka markay noogna gudaha iyo dibadda keeba badan baad oran leedimaa de wal hal waxa deen wax soo saar badan wadanka gudis way de cdu ma la yaacaya inkastoo cdu na soo galay haddana ma caadiisan anagu leef fan ku heesna laakiin kana isteedu aragtay in ay iskuba soo dhawaanaysaan markay noqoto wax soo saarka oo dal lagu murmi karo baan ku leeyahay waxa wax soo saar badan fanaaniinta gudaha ama kuwa dabada de walaal shaqo kuwaas isku ma lahe ee qaar baa xataa cod lahayn oo fagtigu loogu qurxiya way oo yaabay ba haay haay marka waxaan oran lahaa horta waxaan jecelay horta dhowr inaan way inaan la yiraahdo Cabdirsaq Saleeban gaas inaan la yiraahdo in Cabdisamad ilka casir ma waxaan sheegayaa markii deen noqoto haay haay عبد العزيز جبان شرملي جوغا دين مارك يا رب بدنو ساسه اي انا نغ جعل هي اد خطر له فياد وحال تركله ماركا اد بهو تو سلام يا ميد سو غلا يي ميد يفكت كو هسه يي ميد بلاي سنيب دي وا فنو هاي هاي لكن حوران لها تا وح دي فيعن او تيله قاده وي de haddana anagu xagga tag lahayn waxa laga yaabaa in cd ga la carar leeyahay ilaahay baa naga toojiyay waa tay
إن محاكو قدن بيه كراني هذي قهرتو وحاكو قدن بيه نفتي عايلكو قد فري كوما لاحظة صورتو قلبي نبركو يالا يدو ملداي دور با انقو كسيي واتو إن تكرو لقادو يركيني لوردين والبدين واي إن تعالك نباتدي سيصلي لو خطر ايضنا تعالك نباتدي سيدوي كردن تالي وحود معيقا شدايا بايدان بلاي ودنا قوكا سيي واتهي طبعا مرايسك وين نسكو صور نقون دونا لكن تعالك نباتدي سيدوي كردن تالي تيكران هستي يا كوسمي يي مدهيدا اي حسن قوله يوسف اي اسمي لحن كلام محمد فارح حسي طبعا وضيقه قوي سكنه فنان اه الى يدي محمد فارح حسي وي رحم صدق طب الى الله كراعي ككعيو فيب النقضي ان واتاي هسهاغا ان تيودي كان اوو جعش ما كلا جعش هورتي سيدودبا ماي واي كلا جعلي هورتي وا عرورتي دي فهنا ما غراس هاي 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 dena tamagu yara dambaysan martay cusub marka xafidno ay tiro halkan wax taal bay u baahantay bam bam oo kasad kulba deew yara kulkulinaysa talo marka had marka waa deey yara wax waxaynaysa mooyaan laakiin ay sahay anigu ma fahmo dawada qaaday laakiin midan fahano oo dad far badan kugu yaqaanaan hal hayso leedahay waxaad ku jeclaatay horta de waxaan ku jeclaaday horta afka iga bartay haa haa محمد فارح حرسي داود على المصحف عبد الناصر مع العايدين عبد الكريم فارح قاري تشير اللهم صل على محمد سيدنا خضره مالي سيدنا وكثر على حقه خطر فيصل يرى الى قاضيه يدو حي لقاضيه كثير خطر اسمع ارى ليرا ون لو بكر وبدين ان اكراني ان كل بانو شخصيا انا املينين دد فربدان داودياشينا اي الى وداغان een heesahaaga kuwan ugu jecelahay waxa kamida een heestan adiga degay qalbiga ha een goor may soo baxday horta
horta waxaan qaaday 90kii way waxa laakiin soo shax bacday 90kii waatay fahan uday suma haa soo waas yaa ay soo baxday rag badan bay kaga daba dhiftay oo badan oo go'ka siiyay laakiin de hofna wixii soo defaan ma u hanaysaa halku ma soo maayo ma hanayna de wani yaa in dhex sheegay haa haa tema walaal horta dahabka maan kayga ma wax ninidaha way ee saar raga deel isku dayay ma garanaysaa ha adiga degay qalbiga wadna hada alkiisi waxa uu dahab wuxuu dawaa fahandi haga dadinta dahab rag ma xidhaan marka waxaan la wax samaysta imka tiir nirob jilta waxay gibadda soo tidhi oo xasan xujeerin la ila kan jooga ingiriiskana uu tumay waxaan walaaldaan baradhamaybinayay waxay maxaa ay fahmo maxamed dabeelaha la taga ila marun balay soo casumiyo Soomaali wiiga kugu imani maxad marka tamaan dhan kugaagi biyaaba qosna wa tahay bal hada heesti adiga degay qalbiga iyo mar kale iyo ikraan jaama waatayklanay in meed ku tala jirtaa marka in sidaad markii dhawaad ka dhawaajisay in inaad London iyo meelaha tagto todobaadka Soomaalida bandhigalayaad ka qayb gashay haa dad leegu soo casumo haade waan soo yara waxaan la soo taawan la qabowga badan haa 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 laakiin di qabowga badan horta marka halkan la joogana waa laga dayriya waxa la yiraahdaa naf ma laha iyo ilaahay aan nageynin iyo maartu erayo saasa in marka xagga la tagna de waxyaabo lagu jecelaysto qudhiisu yar leeyay soo ma horta kulayba de horta in qofka naga taga ee Soomaali wiiga taga isagoo yaro lacag sitana u yimaada aqal yaro lagu meeray iyo waxyaabo isugu yara beeg ma garanaysa marka inta jaka soo siiyo ayan de xashka tagaya marka saar maya ma yaanu heesi wan iska day ان هذا الغرب اسكدي سي صدقي ما هن له سي هاي عبد الناصر بابا شدويت كيما سوي ماشا غبو ها نفمل بس انا تلا عبد الناصر هو قالو ها كل كان يفهم باكور هاي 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 الله يسلم ورير ما عادي وين ماشا صوير يا نبي انت مرحبا لكن شيكوين كانت كما قشه مره لاقى اكرانه فنانات با تهي دد فر بدن بدل كلانتا ان ومل نوعيه waa meel horta deeq qurux badan way xabad qasiina laakiin way ya haa ee qolku waa ciliiri baa leeyahay way waa ingiriiska marka laga hadlay haa waa ciliiri ee hadii aad khuursan ku waad xilaysaa aad u khuuriyay ninku day haa hadalaysa fahano saddex nayn baa la garaacay baa leeyahay ayuu madan mariya wala isbuul baa leeyahay haa in raguna habeenkii adu la la kubi tobanada haa qaad ko faristaano afreben bay fadhiya way sidaa warbixinteeda waan haya way ee tan yar ayrana way saga qaataano ku filan way kii fanaanka inta ay dhigeen taa de garaas ay heesiisay ay isku qofashaa way marka sidaas aan de leegu yiree adna waadiga de joogey marka warkaas leeyin en waxa way ka jiraan de kullayba sheek sheege rebel like haa waa saxde waa hagaage ikraanay heesaha fanaaniinta kale Soomaalidu qaadaan markaad gabigoodaba isku darto heesteeba tiraahdaa wallaahi heestaasi malaa way kugu fiicnaan leedahay aad u qaadid khatra dhoor dee
وابي حسوديو ادو بري كنتي تشرا فتقل بيت كباديو ينو بيرك تدلنتي ودي ان صوره كرمه وخط ولا صحيفه دي يدا بان دي فانكو قالبا واي سيغي سيبتين كما دي فوق بسطاي هاي انا ما بحكون امري دي اما وا دسان كاني مركا انتاس كو قفر سو مولا يا واسو حسين واطي السلام يا سين عبد محمد فهنو دي في فنا نكرو خطر اسم اسمع عبد الله يراي جوغا حقايو ان طبعا برنامج شكلين يسوق من دونا وكجيون من هسهاغا هس توغو دمبيسي ادا وداشو سو قمل دوتي نفتع عيل كوغود فوري كما نحض صورتو قلبي نبر كيال نيادو ملاداي تاصل شكو سيلا هستاسي ايانو كسو غبغبينينا برنامج كي هريري هرغيسي تدوات كان انتينو ديبو كل ماينو وحنو ديكا تغينا انتاسيو نبت قليو